marka reer koonfurka inaanu meeshaan koonfurka imaado kii wanaagsano waad wanaagsan tahay, kan xun wax badanaa taqaanaane, mid xunoo noocaasi ha u camirinina. Oo weliba waxaad xisaabta ku darsataan reer koonfurow wiilkii gabar lagu agcaayo u camiro u qoslow tumoro walaashahaa waa ka xariyey, la dhahay waa ka xariyey, waa taabsaday. Ha qarinina qofaa taqaana hadduu caynaya ha u qarin, usheeg qofkii xataa iska dhicinaaye markii nabargaaro xanuunsado soo idag u yeesho. Waad islaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa walaashiin kabta xaaji real women runtaad ugu imaahe kii ka xanaaqa asay u taallaa faataale aniga ima xisaabsanaa. Dhaqankii nimankeena koonfurta ka imaaday intooda faataalayaashaa lagu yaqaanay liibaana hadda jilaayo ayaa abtimacaani shaqadaada wada waya warniyahow ana xaasaa leeyahay haye abuu naagtaa naagtiidaa dusha ka taqaana ani ma kalbaashi kari mifahamt adig kalbaashi no wallahi banan waayo subxaan allah haye cali iyo jaamac iyo cabdifataax war kulli waa ka dhex baxay jaamacad socota waa naagtan bun waayo brother gurigayga hadda kasoo baxay abtiliibaha usiisoaa ya asxaabta waa idisalaamay caa waxaan ku maqnaa xaflad oo fundraising ah oo loogu talagalay dadkeena curyaamada ah soomaaliya jooga weljeero loogu iibinayay halas caawiya abtiliiba waa ku salaamay abti osaane maala qora banaana goorma guursanay guur ah abti waxaan guursada ma arkan wallahi sanaana digada iyo dambas abti ow liibaan u caawo sheekan kuu hayaa facebookgayga snapkayga caawo wiilan ka balowday aan personal u aqaano waan aqaan hadda waa qofar caadi u aqaan waxaan u baloogay snapshot uu soo galay wuxuu caynayaa gabdhaha adduunkani naag caya uu necba haddaba anigu waxbaan soo ogaada walaalayaalo soomaaliya dadka ka imaaday soomaaliya meelo badanaa laga imaada gobollaa laga imaadaa caasimadaa laga imaadaa mafahan haddaba anigu waxaan soo ogaaday soomaaliya ragga ka imaada waxaa ugu dhaqan xun qaybta ka imaata koonfurta sababta i weydiiyey weligay ma arag nin mudug ka imaaday ama waqooyi ka imaaday oo qof dumara caynaaya ama gabdhaha guud ahaan caynaaya. Marka sheekada aan idin guda galee ninka facebookgaygii snapkayga aan ka balowgareeyey waa qofaan personal u aqaano, magaciisana ma sheegaayo, waa asturaynaa magaciisa dadaa ila garanaaya. Wuxuu ku leeyahay intuu snapshot iska soo duubay hadda shaqu ku jiraaya karaagu wadaa karaag karaag intuu barking garaystay ma hadalkii xikmadiiyaa ka dhammaatay ma xikmadii iyo hadalkiiyaa ka dhammaaday ma ogi boorin muu dareemay ma ogi haddaa boorin dareemta necnec kalaa la iska galaa adigoon cid nacaayin ma ogta especially gabdhaha wuxuuba ka wareegayba naagahan soomaalida oho makeupka baabahada isaga dhiga haddana aan garanaynin sida loo marsado war adiga ayaa makeup ku baray. Marka mid waa midda koobaade nin baa tahay maxaa qaabka makeupka loo marsado ku baray number one. Middeeda kale maxaa inta public usoo istaagta gabar middeeda kale intaad public soo istaagto adoo nina oo gabdho kula dhasheen oy ku dhaleen oy walaalaha yihiin oy asxaabtaada yihiin inaad makeupkooda ku mashquusho. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo ka daran aan anigu usoo joogay niman raga hadda ninkaan is good looking oo qurxoon yahay waxaad is leedahay inuu caafimaad qabaad umalaysaa kor markaad ka aragto. Marka qisadan oo gabdhaha u makeupkooda caynaaya keliya ma ahane qisooyin badanaan usoo taagnaa aniga niman gabdho ku karan oo gabdho laga kari la'yah koonfurtayna ka wada yimaadaan. Marka kaalaya idinkaa idin weydiinayaaye nimanka koonfurta ka yimaadow ama xamar ka imaw ama beledweyne ama kismaayo meeshaad doontee magaaladaad doonta ka imaawe dhaqankaan intee ka keenteen wallaahi iyo billaahi tallaahi soo dhaar ma aha hadda nin waalan oo xanuunsan ma sheegin laakiin nin fayow oo waqooyi iyo mudug ka imaado gabar caynaayo wallahi inaad arkayn. Marka waxaan maqli jiray ree waqooyigoo leh war waxaani waa ree koonfurku dhaqan malaha dhaqan malaha war ile waaba runa waa aadan dhaqan xumahay. Marka waa fiiriyey labadii fiilaa iskay taabatay waxaan iri kan aqoontiisa xikmad kaa raaci maysa xikmad badan kaa raaci mee labada meel baa ka balooga facebook isnaad mad. Marka ree koonfuro waxaa walaal lagu yahay in wax laysu sheego oo lays qabto dhaqanka gabdhacayga iyo ma aragtay dhaqanka sinloon reer magaalnimadii iyo ciyaal koonfurnimadii iyo ciyaal xamarnimadii aan ku faanayna hadday noqotay in gabdhaha la caayo
تصري مقال لما معها وحان مقلي تشري صلى الله عليه وسلم وقربها آفكتين وضمها آفكتين لقى ماذا في عنك قد ضيرا ورهاد الرقافر ورامودوغا يرقويغا حسما دلتو مركا قد ضيرا مركا عردتها الميكاب كا يقبلوه مرسلان وكهض لي يكهض لايان وح وين مبقى هاللعب سقير وايه حيابك هو وين ودسكستنا أول خاتيان لو قتاقنا نو أولا تقن وحي لهايان إنا إبتو ذا النبان هب لايان تقانا أنا تاسو تقانا أتاف صدنو أنا كحرينو أنا إسكيسة تلنو أف مركا الرامودو قاية الرواقوي قوحينو قدقن في عيه مركو لنكو حوغاي كواس إلا متفايو قبر مبعاينا إيه أو إلا هذا واتاف صد عمل ولا قراعا نو مركا نو هار فيلن أنا إيقا رمتا إيقوي ماهيسين نو واتاب صدي أول خاتيان لغا تاقنانو وهلا يدين قصلي واحد بضانا إسو عمرتين وإسو عمران آذا إسو عمران يلا عمال صور فرسانة نعنعنعنع تاسمارتي دي كذا واينو وحي تامران وهواينو وإسو قصلينا لقان حمضة إنتا اللي إقمركا إبتوض أي نبايان مبقى من سنة أنا قمين قبروا حبان كسنين إنو وحسنين مبقى من سنية إنتا بضل إبتوض أي نباني لقان حمضة ما عاسة هدي مركن نينكو صافر يستوب قبع عايو اي الله بدك لو نتشوك تور شد فكا بايده لهايين لكن كاس حمو هاري لها مركا ريكوفر كينانو مدشان كوفر كإمادو كي وناكسن وواد وناكسن تاي كان حل وحبضان اعتقاناني مدحنو النوع عاسيها وعمريننا او ويليبا واحد حساب تقدر ستان ريكوفرو ويلكي قبر لو قعد عايو وعمرو وقصلو تمورو ولاشها وكحري لطها وكحري واتاب صري حقريننا قفا تقانها دو عيناي حقرين وشيق قفكي حتى اسك دحيناي مركن نبر غارو حنو صدسو ادق ياش وعلي السلام ايا مر لبات يا مر صدحاد ولاشين كبت حاجي ريال ومن رمت ادو اماه كي تحناقه اسو طالا فاتال انا ايم حساب سنه بقنكي نمن كان كوفرتا كايماده انتو فاتال ياشا لو يقاناي ليبان هذا جلايو اياب تمعاني شقاده ودا وريا ورني هو انا حاس عليه هي ابو ناكتان ناكتي اذا تشك تقانا انا مكر باشي كريم فانت اذيك الباشي نوك والله بمو سبحان الله هي علي جامعي عبد الفتاح وكل ما كتب جامعة عطوها ناكتان بمو يا برادر مركا مدوا مدك وبعد النمبا تهي محاق قابك ميك عبد الله مرصدك وبرايي لمبروان مد يدك علي محاق انت ببلي بسو استاك تقبر مدة هذا كله، تات بابليك سو إستكت، أضام لنا، أو قبل كل رشين، أو يكون لين، أو ولا لها يين، أصحاب تابيين، إن هذا ميك أب كله، كم مشقوشه؟ مركا، وحيابها سي، وحيابك كدرنا، أنا نقول سو تشوري، لمن رجع، هذا مي كان يسجد لكن ورحون جاه، وحط سلاه إنه عثمان قبل أمر ليس أكثر ما كنت أعرفته. مركا قصة عن أو قبلها وميك أب كله عينا يكريه ما هني، قصين بدنا قصو تاجنا، أنا قال لمن قبل كوكرنا قبل لا يكري لقيه، كوفرت هنا كود يمادن. مركا كاري إذا كأذ ويدينا ياي نمك كوفرت كي ما دو أما حمر كي ما أما بلد وين أما كسماي ماشى الدونته مقالة الدونت كي ما هو لكن كان تاك كنتين والله يبين الله يطلع صدار معه هذا نين وعلنا حنوصل نشيج لكن نين في يوم هو قوي مدرك ما دو قبر عينا والله نذكي مركا وحن مقل تري رو قوي قاله وروحني وركوفر لكن ملها لكن ملها ورلي وبروه وأنا لكن حماي marka waa fiiriyay labadii fiila iskay taabatay waxaan erikan aqoontiisa xigmad ka raacimaysa xigmad badan ka raacimay labada meel boo ka baloga facebook snap marka recovero waxa walaal lagu yahay in wax la soo sheego oo la is qabto dhaqanka gabdhacayga iyo maaragtay dhaqanka siloon naga reer magaalnimadii iyo ciyaal koofurnimadii iyo ciyaal xamarnimadii aan ku faareynay haday noqotay in gabdhaha la caayo ya tasri magaalnimada ma waxaan maqli jiray Soomaalida markii la waaninayo war qurbaha aafagteen iyo wadamada aafagteen dhaqamada fiican kaga dayra war hadda reekofro reemuduga iyo reewqoyiga xusmada dumarka kaga dayra marka arintan meekaabka ay gabdhuhu marsadaan uu ka hadlay iyo ay ka hadlayaan wax weyn maba aha lacib saqiir waaye waxyaabo ka waaweyn oo diskastina awal khaatiyan looga taagnaano awalaa dhaqan waxay lahaayeen ah inay ibtooda nabaan heblaayna taqaanaa ama taasu taqaanaa aa taabsadano aa ka xareeyano ana iskaysa jirano marka reemuduga iyo reewqoygu waxay nooga dhaqan fiican yihiin marka ninku xoogay ka waas ilaa mid fayo gabar mabacaynaayo oo yiraahdo waa taabsada camal waa la garaacaano
marka no hard feeling, no hard feeling. Aniga runtaa igu imaahaysiin no. Waa taabsaday aa awl khaatiya laga taagnaano. Waa la idin qoslay wax badan oo isu camirteen. Waa isu camiraan, aad ay isu camiraan. Mid aan meel soo farisina nacnacnacnaca taas maqtay digada waayeno, waxay tahay malano wah waayeno. Way isu qoslayaan. Dhaqan xumada intaa la eg marka ibtooda ay nabayaan maba aaminsanay aniga nin gabar waxbaan ku sameeyey yihin inuu wax sameeyey maba aaminsaniye inta badan ibtooday nabaanay dhaqan xumada noocaasa haddii marka ninku soo fariisto gabar caayo ay labada kaloo la joogto warshada fakaab ay dhihi lahaayeen dhaqankaas xumuu hari lahaa.